xeeraliyuhu wuxuu qoray in uu la socodsiiyey golaha wakiilada dacwadda lagu oogay mudanaha Cabdirasaaq Khaliif. Golaha wakiilada wax lama socodsiiyo, lama yiraahdo markhaati ka ahaada, laakiin ogolaansiiyo ayaa la dalbadaa. Arrintaas waa arrin qeyra dastuuri ah. Attendance-ka marka laga hadlayo mudanayaasha, xogayaha iyagana xaadiriya. Haddii mudanuhu shaqada iman waayo, cidda ku dhex oogi waa golaha. Ma garan karana anigu sida uu ku helay xeerlaaliyo attendance-ka golaha wakiilada iyo cidda uga waran. Qodobka 97-aad sharci ahaan iyo taariikh ahaan midnaba meel lagama marin. Mudane Aadan Xaaji Cali Axmed, waxaan odhan lahaa mudane, shirgudoonka golaha wakiilada waxaa ku waajiba inay maxkamadda iyo xeeraalinta u qoraan qoraal ay ku dalbanayaan in eeda loo haysto mudanaha, loo soo qoro golaha si goluhu uga jawaabo. Intii jamhuuriyadda Soomaaliland jirtay, waxaa weligeed xildhibaanada waa la yidhin jiray, dariiqna waa loo miri jiray. Golihii wakiilada ee lasoo doortay 79-kii, dhowr jeer ayaa mudanayaal ka tirsan xukuumaddu dacwada u gudbisay xeerlaalinta. waxaa ka mid ahaa xildhibaanada la eedeeyey ee golaha wakiiladu diiday guddoomiyaha imika ee ururka kaa Maxamuud Xaashi Cabdi. aniga aabbahay oo mudanayaashii golaha ahaa, laba jeer baa lagu soo eedeeyey eed, labada jeerba golaha diiday. anigu Cabdirasaaqna ma yihi, looyar Cabdirasaaq u hadlayana ma yihi, eedahana waxba igama qusayaan. muddo 10 sannadood baan looyar ahaa, maxkamadaha waddanka oo dhan waan ka soo shaqeeyey. waxa maanta soo baxa ayaan in madaxweynayaasha dambena ku dhaqmi doonaan. Xildhibaan Axmed Nuur Kuruuji, oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada ee Soomaaliland, waxa uu ka hadlay dacwadda maalintii shalay ahayd ee xeeraalinta guud ee Soomaaliland ka gudbisay guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdirasaaq Khaliif Axmed. xildhibaan Kuruuji waxa uu sheegay in habkii sharci ama barasashirka sharci aanu xeeraaliyaha guud u marin dacwadda uu gudbiyey, isagoona arrimahaasi si faahfaahsan uga hadlay waxa hadaladiisi ka mid ahaa. maanta oo ah 7-dii bishii 6-aad 2023, waxaan doonayaa inaan halkan kaga hadlo arrin ku saabsan dacwadan shalay lagu soo oogay xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada oo la yidhaahdo Cabdirasaaq Khaliif Axmed. dacwadda markaan ka hadlayo, waxaan doonayaa inaan ummadda u iftiimiyo 3 qodob oo kala duwan. 1. Cabdirasaaq Khaliif Axmed, nuxurka dacwadda iyo barosiijarka. waa marka koobaadi anigu Axmed ahaan, xildhibaan Axmed ahaan, aragtidayda gaar ahaaneed ee ku saabsan Cabdirasaaq Khaliif Axmed waxa aan dhiibtay 16-kii Maarij 2023 waraysi uu la yeeshay wariyaha ELEG MMTV, halkaasaana ra'yigayga ku saabsan Cabdirasaaq Khaliif aan kaga hadlay. marka maanta anigu nin leeyahay Cabdirasaaq Khaliif ka hadli maayo, hadalkayga iyo mowqifkayguna waa kii ayaantaa hore aan TV-ga ka yidhi. qodobka 2-aad, nuxurka dacwadda ee ah eedaha loo soo jeediyay Cabdirasaaq Khaliif anigu kama hadlayo, sababta oo ah dee qofka la eedeeyay isaga ayay tahay inuu isdifaaco oo eedaha qirto ama deedeedafeeyo. haddii kalena dee wuxuu qabsan karaa qofku looyar u hadla, anigu Cabdirasaaqna ma yihi, looyar Cabdirasaaq u hadlayana ma yihi, eedahana waxba igama qusayaan. keliya waxaan ka hadli doonaa eeda loo soo jeediyo mudane ka tirsan golaha wakiilada iyo barosiijarka ay tahay in loo maro. mawduuca aan ka hadlaya ee aan doonayo inaan iftiimiyana waa kaa, waxaana la yidhaahdaa marka laga hadlayo dacwad, dacwaddu waxay ka kooban tahay 2 qaybood. qayb waxaa la yidhaahdaa nuxurka dacwadda, oo ah waxa weeyaan mawduuca ay dacwaddu ku saabsan tahay iyo waxa la isku haystay iyo dhinacyada iyo doodooda. taas waa tan halkaa iska dhigay aniga ima taallo. midna waxaa la yidhaahdaa procedural issue, ama habka dacwadda la marinayo ee loo hagayo loo dharaandhirinayo. habkaas waa hab caama oo maxkamadaha iyo la dacwad walbana nidaam gaar bay leedahay. anigu khaasan ka hadlayaa xildhibaan ahaan, waxaan leeyahay xirfad looyarnimo iyo khibrad dheer oo gaarsiisan ta uu tilmaamay
دستور كون مغاب كروك دومي محمد سري متطبس نظام لوير ها محمد ها وطن كون كسوشي لوير محمد ها كهدرا او هرفدي سيش غدي ستاي لو دعوة كغب غابانا ما انا هاي لتليش ريوكرا ما انا هاي لين شرعي برتي او سوغا شغاكا لكا كبتا لوير بانها مركاد وخبرتي ذاك في دي سنة يعني دوني يعني هالك هذا مركا عن أصول دلوع هذا الخيجن بروسيتر كده عودني وحوي مظلها قلها وخيلة ذا مركو يشرحه طريق بو مراحس بو يسقصو شرحه كده وحال عادية يعني ويا قف نقف أول ما يلو جاي مشرح يعني أنا وهاي نشردي قف لقو بحناك ترسن قلها وخيلة ذي نقولي هاي كلا العادية كدب كوميشن أي أخذ وقع إنه نقض مشرح مشرح أنا مدي صوحة قبلة كورو أمدي ده دوينا عتكودة تدخل مر خيو عضيان أي وقوليستو هدي أبي وقوليستو محكمة السرق أي أخذ صار تقوان محكمة ذات قوان خا كدب أي مدن أهل داريا سيد أمر خيتاي كل هذه مدن أهل داريو أو نقض مدن كترسن كلها وكيلة ده wuxuu yeeshay wax la yiraahdo xasaanad luqadda carabiga ama luqadda ingiriiska la yiraahdo immunity ama luqadda soomaaliga baa la yiraahdo dhowrsanaan dhowrsanaanta mudanuhu laba wado oo kaliya buu ku way karaa koow geeri hadii qofkaasi dhinto golaha wuxuu kaga bixi karaa geeri waxa kale oo uu ku way karaa go'aan ka soo baxa golaha wakiilada oo mid ku xusan qodobka todobaatan iyo sagaal ee dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliya mudanuhu iskii shaqada uga midtay karo haduu iscasilo ikhtiyaarkiisa maaha golaha ayaa cod u qaadaya oo iscasilada mudanaha ka aqbalaya ama ka diidaya hadii la dacweeyo iskii uu lama dacweyn karo golaha ayaa aqbalaya in ay hakiyaan xasanata oo dacwada ka qayb galo taasoo noqon karta in lagu helo oo saa kaga bixin golaha iyo in lagu waayo shaqadiisa ku soo noqdo habsan iyo shaqo shaqeymaasiyo la'aan mudanuhu kagama bixi karo golaha haddii aan goluhu inta loo soo bandhigo shaqeymaasiyaleydiisa aanu go'aan ku ogolaanay taa hataan hoos ugu sii daadago waxaan doonayaa inaan tilmaamo marka kiis laga hadlayo sharciga laba qodob baa la eegaa maxaa qoran sidee baa loo raaci jiray oo taariikh baa loo noqonayaa intii jamhuuriyadda Soomaaliya jirtay waxaa weligeed ba xildhibaanada waa la yidhin jiray taariikhna waa loo miri jiray golihii wakiilada ee lasoo doortay 79-kii dhowr jeer ayaa mudanayaal ka tirsan xukuumaddu dacwado u gudbisay xeerlaarinta xeerlaarintuna eeda waxay u soo gudbisay golaha wakiilada golaha wakiilada ayaa la diiday waxaa ka mid ah xildhibaanada la eedeeyay ee golaha wakiiladu diiday gudoomiyaha MK ururka kaa Maxamuud Xaashi Cabdi saxaafaddu way soo wareysan kartaa golaha ayaa diiday aniga abahay oo mudanayaashii golaha ahaa laba jeer baa lagu soo eedeeyay eed labada jeerba golaha diiday xukuumaddii Riyaale 2004 nin loo oran jiray ilaahay ha u naxariistay injineer Ardaale oo ahaa nin injineer oo qandaraas lahaa oo ninka sekondariga boorama loogu magac daray ayaa isla gobolka awdal dilkiisa waxa lagu eedeeyay xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada xildhibaanada eed baa golaha la keenay golaha wakiilada ayaa diiday xeerlaarintuna way la noqotay sidaa darteed marka mudane la doonayo in dacwad saameynaysa xildhibaannimada iyo xasanada uu golaha kaga bixi karo la doonayo in lagu oogo waa in loo soo gudbiyaa golaha wakiilada golaha wakiiladuna waajibkiisa dastuuriga ka gutaa oo markuu eeda miisaamo ama xeerlaaliyaha ku raaca dacwada oo xildhibaanka xasanada ka qaada amaba uu ku diidaa qodobka 97-aad sharci ahaan iyo taariikh ahaan mid laba meel lagama mari karo waxa kale oo iftiiminaya qodobka 69-aad ee dastuurku wuxuu qorayaa xeerlaaliyuhu hadduu dacwad ku soo ogo xubin ka tirsan golaha wasiirada waa inuu u gudbiyaa eeda madaxweynaha madaxweynuhu hadduu ku qanco eeda wuxuu ka qaadayaa mudanaha golaha wasiirada dhowrsanaanta
xeerlaanintuna waxay wadanaysaa eedeeda iyo dacwadeeda hadii madaxweynuhu ku qancu waayna wuxuu xeerlaaliyaa kuma marayo inuu eedisa la noqdo taa macnaheedu waxa weeye xubin ka tirsan golaha wasiirada xeerlaaliyuhu iskii uma soo dacweyn karo ilaa uu helo ogolaanshaha golaha ilaa uu helo ogolaanshaha madaxweynaha sidoo kale xeerlaaliyuhu ma soo dacweyn karo mudane ka tirsan golaha wakiilada ilaa uu helo ogolaanshaha golaha wakiilada taasaana qoran oo sharci ah taasaana tii lagu dhaqmi jiray ee weliga socotay haddaan ka hadlo qaabka loo qoray arjigan dacwadda xeerlaaliyuhu wuxuu qoray in uu la socodsiiyey golaha wakiilada dacwadda lagu oogay mudanaha cabdirasaaq khaliif oo yidhi waxaan idinla socodsiinayaa in mudanaha lagu oogay dacwadda waxaana dacwadda dhexdeeda lagu dalbaday oo maxkamadda lagaga dalbaday inay laasho xubinnimada mudanaha sidaa markay tahay xeerlaaliyuhu waxa weeye inuu warqaddaa bedelo oo ku bedelo waxaan ka codsanayaa golaha wakiilada inay mudanaha xasaanadda ka qaadaan si aanu dacwadda ugu ogno golaha wakiilada wax lalama socodsiiyo lama yidhaahdo markhaati ka ahaada laakiin ogolaansiiyo ayaa la dalbadaa arrintaas waa arrin kheyra dastuuri ah oo qaldan arrinta kale dacwadda ka qaldani waxa weeye arrimaha waxna waa dabadda oo mudanaha dabadda lagaga soo eedan karaa waxna golihiisaa ku eedan karaa atenderiska marka laga hadlayo mudanayaasha xogayaha iyaganaa xaadiriya xaadiriska iyaguna golahu gaaru yihi haddii mudanuhu shaqadayma waayo cidda ku dhe oogi waa golaha ma garan karana anugu sida uu ku helay xeerlaaliyuhu atenderiska golaha wakiiladii cidda uga warantay mudanuhu hadduu golaha iman waayo shirgudoonku wuxuu mudanaha u gudbinaya wuxuu saaraa baafin marka brosijirka laga hadlayo mudanahaasoo intaa iman waayey waxaa lala socodsiinayaa inuu shaqada yimaado hadduu iman waayo mudanaha waxaa loo gudbiyaa guddida ansaxaya golaha wakiilada oo ah guddida joogtada ah guddidaa ayaa mudanaha markay soo baadho inuu muddadii sharcigu qoray ee 20 maalmood iyo wixii ka badan uu shaqada iman waayey golaweynaha ku soo celisa golaweynaha ayaana si waafaqsan qodobka 97aad mudanaha ka laala xasaanadda sidaa markay tahay maxaa caddaynaya golihii wakiilada ee naga horreeyey inta aan ka xasuusto laba mudane ayaa shaqada iman waayey xildhibaan la yidhan jiray xildhibaan beegsi oo waddanka norway ku maqan lagana soo doortay gobolka saaxil xisbiga ucid ayaa golaha iman waayey dabadda lagama soo eedaynin shirgudoonka golaha u soo bandhigay kadib markii uu helay warbixinta guddida joogtada golaha wakiilada ayaana go-aan kaga qaaday waxaa jira kale xildhibaan laga soo doortay gobolka sanaag isla xisbiga ucid 2005 oo la odhan jiray xildhibaan hebel jibriil oo ingiriiska jooga xildhibaankaasina uu iman waayey golaha ayaa dariiqadaa maray sidaa darteed xeerlaalintu xaq uma leh inay mudane atenderiskiisa kula xisaabtanto waa shaqada shirgudoonka iyaga iyo golaha iyaga u taalla intaa markaan ka hadlay waxaan halkan kala hadlayaa afar qolo shan qolo shan taba koow guddoomiyaha maxkamadda sare oo ah aniga macalinkii ii dhigay shuruucda qaybo badan oo ka mida gaar ahaan constitutionka ahna guddoomiyaha maxkamadda dastuuriga mudane aadan xaaji cali axmed waxaan odhan lahaa mudane adigoo ilaalinaya dastuurka gaar ahaan qodobka 79 dacwadda waa inaad hakisaa inta aad helayso go-aanka golaha wakiilada xeerlaaliyaha guud ee qaranka inuu wax soo eedeeya waa sharci laakiin isagana waxaan ku baraarujinayaa inuu golaha wakiilada u soo qoro qoraal uu kaga dalbanayo in mudanaha xasaanadda laga qaado si waafaqsan article 79 si dacwadda loogu wado taana go-aankeeda uu sugo oo aanu dacwadda dee aanu maxkamadda ka bilaabin iyadoo aan golaha wakiilada ogolaanshihii laga helin waxaa kaloon iyana la hadlayaa shirgudoonka golaha wakiilada shirgudoonku mar waa xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada marna waa shirgudoonkii golaha golaha wakiilada markay shirgudoonku yihiin waxaa waajib ku ah difaaca hay-adda golaha matalaadda golaha
iyo metelada golaha sidaa tartid shir gudoonka golaha wakiilada waxa ku waajiba inay maxkamadda ay xeeralinta u qoraan qoraal ay ku dalbanayaan in eeda loo haysto mudanaha loo soo qoro golaha si goluhu uga jawaabo eedana loo waafajiyo sharciga oo qaybta qusaysa shaqada golaha laga saaray tirdaniska xil mudanahaana wixii lagu eedeynayo ee kale golaha loo soo gudbiyo si goluhu uga qaato dee go'aanka uu xaq u leeyahay article 79 waxa kale oo aan yana doonayaa in la hadlo xubnaha golaha wakiilada xubnaha golaha wakiilada waxa ka saaran waajib ilaalinta dastuurka Cabdirasaaq Khaliif xukuumadda iyo qof kastaba waxa ka weyn dastuurka waxaan xildhibaanada u soo jeedinayaa inay dastuurka ilaaliyaan oo aanay cidna ka ogolaanin in dastuurka la jabiyo Cabdirasaaq iyo xukuumadda toona iyo qof kale toona ee dacwadan iyo dacwad kastaba jaranjaradeeda la ilaaliyo ugu dambeyn waxaan la hadlayaa madaxweynuhu mar waa odayga guud ee qaranka saddexda gole isaga ayaa u madaxa waa head of state marna waa guddoomiyaha gaarka ah ee xukuumadda sidaan barkay tahay madaxweynuhu wuxuu leeyahay laba saanis mar inuu siyaasiyan iyo shaqo ahaanba dee golayaashii gasalo loolama iyo asxaabta xaq buu leeyahay marna waa odaygii guud ee qaranka oo isagaa waajib gaari ka saaran yahay inuu dhammaantood golayaasha ku wada ilaaliyo sharciga iyo nidaamka marka madaxweynaha waxaan xasuusin lahaa in isaga ay tahay inuu dastuurka ilaaliyo naftiisana ku ilaaliyo garsoorkana ku ilaaliyo golayaashana ku ilaaliyo xukuumaddana ku ilaaliyo oo sidii maxamed ibraahin cigaal oo kale sidii taahir riyaalo oo kale uu ogolaado in dacwad kasta oo noocanna loo maro dee sidii ay tahay ee dastuurku uu jideeyey ugu dambeyn cid walba dhinacyada dacwada la qusaysan waxaan u soo jeedinayaa in sidii dacwadaha noocana loo qaadi jiray oo aan xasuusto inay socdeen ilaa 1995kii oo xildhibaano hore golaha lagaga saaray in dariiqii sharciga ahaa lagu soo noqdo oo mid cad oo qoran oo qaraaridin si loo helo inaan sharciga cidina aanay ku xadgudbin arrintanina maaha mid maanta qura dee taalle waa mid mustaqbalka oo dhan taalla oo ilaalinaysa oo saameynaysa kala madax banaansihii saddexda hay-adood ee qaranka iyo nidaamkii aynu dhiganay iyo dastuurkeennii waxa maanta soo baxa ayaan madaxweynayaasha dambena ku dhaqmi doonaan sidaa darteed waxaan odhan lahaa cid waliba ka taxadirto inay dastuurka ku xadgudubto taariikhdana meel qaldan ka qasho wabillaahi towfiiq wixii su-aal lay weydiiyeyna waa ka jawaabay deeniya arrintaasi nin loodhan jiray cabdigood ba arrintaasi waaba waa lacas mudanayaasha golaha wakiilada waxay leeyihin dhowrsanaan dhowrsanaantu waxa way tahay hadday dembi faraan la galaan oo iyagoo dembigii ku jira la qabto oo sharci ku dhigaya in lagu qabto in haddana golihii la weydiiyey in xasaanad laga qaado sidoo dhigay qodobka 94 marka dhowrsanaanta ma aha mid xildhibaanku leeyahay waa mid qaranku leeyahay xildhibaanaduna waxay leeyihiin dhowrsanaan sharciya oo dastuurku jideeyey oo weligeed lagu dhaqmayey afhayeenka wasaaradda maarki jiray xildhibaanaan la iska xadxido xildhibaanku kii dilka lagu eedeeyey baan kuu sheegay in golaha laga dalbaday oo golaha la weydiiyey marka waxa weeyaan xildhibaanku macsuum maaha marka dambi lagu waana la dacweyn karaa laakiin marka dacwi lagu dambi lagu eedeeyo dee dariiqaaba rasijarkaaba loo maryaadhiga ibraahim jokar cba tv hargeysa